dhageystow ogow haddaadan halka qaybka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka ku soo dhawaada warka duurnimo ee calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombelka furudaabu warkii ugu dambeeyay waa duurnimo ahada qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah fadeexad farmaajo oo lacagtii dalka ku kireystay shirkad mareykan ahay oo u ololeynaysa sidii uu taageero ugu heli lahaa kongreska mareykanka madaxweynaha mudaxleedkiisa dhamaaday soomaaliya farmaajo ayaa kireystay koox uga ololeysa aqalka sare ee mareykanka xilli uu wajahayo cambaareyn xoogan oo kaga imaanaysa maamulka cusub ee dalkaasi mareykanka ee uu madaxweynaha ka yahay john biden taasi oo ku aadan muddo kororsiga uu samaystay farmaajo sida laga dheehan karo caddeymaha laga helay warqado lasoo faafiyey safaaradda soomaaliya ee washington ayaa heshiis ku kacaya $150,000 oo dollar la gashay shirkadani lagu magacaabo l f a oo fadhigeedu yahay gobolka new jersey ee dalkaasi mareykanka si ay u abaabusho booqasho uu farmaajo ku tagayo mareykanka sida ku cad diiwaan loo gudbiyey waaxda cadaaladda mareykanka oo ay heshay warbaahinta diiwaanka ayaa lagu sheegay in l f a ay gacan ka geysan doonto kulamo lala yeesho xubnaha kongareska mareykanka iyo khubaro hase yeeshee laguma xusin wax kulamo ahi oo lala yeelanayo mas-uuliyiinta hay-adaha fulinta mareykanka shaqada ay qaban doonto l f a waxaa ku jira balse aan ku koobnayn oo keliya inay taageero u hesho booqashada kongareska waxaa sidaas warqadda heshiiska uu la galay safiirka soomaaliya ee washington cali shariif axmed ku yidhi louis alamen oo ah madaxa l f a l f a waxay sidoo kale gacan ka geysan doontaa xoojinta xiriirka shirkadaha gaarka loo leeyahay iyada oo la raadinayo fursado maalgashi oo toos ahi ayuu yidhi alamen sida ku cad qoraalka l f a ayaa la siin doonaa $150,000 oo dollar oo ay shaqadan ku qabanayso sida ku cad diiwaangelinta shaqhsiga ah ee uu sameeyey alemen isaga oo hogaaminaya xeerka diiwaangelinta wakiilada ajaanibta warqaddan heshiiska ayaa ku taariikhaysan 22-kii maarso taasi oo aheyd 3 maalmood uun kadib markii xoghayaha arrimaha dibadda ee mareykanka antony bilken uu soo saaray bayaan uu ugu baaqayo dowladda federaalka inay deg deg u qabato doorasho xalaal ahi 13-kii abriil bilken ayaa soo saaray bayaan kale oo uu ku diidan yahay muddo kororsigii hay-adaha dowladda soomaaliya iyo madaxweynaha tiber oo ah kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda mareykanka ee arrimaha afrika ee xilligii madaxweyne trump ayaa sheegay in farmaajo uu xulafo cusub ka raadinayo washington xilli uu sii kordhayo shakiga uu maamulka baiden ka qabo waxaanu malaynayaa soomaaliya inay garowsan tahay inaysan hadda awoodin inay wax ka iibiso maamulka baiden marka maxaysan uga bilaabayn kongareska ayuu yidhi muhiimadda dowladda federaalka ayaa ah in lasii joogteeyo kaalmada dowladda mareykanka ee ay suurtagal ka tahay in loo xoojiyo muddo kororsiga darteed kaalmadaasi oo sanadkii tagay gaaraysa $137 milyan iyo gacan ka geysashada dagaalka al-shabaab si kastaba ha ahaatee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa lacagtii qaranka ummadda soomaaliyeed ku kiraysanaya shirkad asiga u ololeyso sidii maamulka aqalka cad ee u taageeri lahaayeen muddo kororsiga farmaajo dhinaca kale nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada muqdisho allah u naxariistee wax yar uun kadib salaadii maqrib ee xalay waxaa degmada kaaraan lagu dilay nabadoon caan ahaa oo ka mid ahaa ergadii 4 sano ka hor soo xushay baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee 10-aad koox ku hubaysan bastoolada ayaa nabadoonka ku dishay agagaarka masjidka turkiga ee xaafadda jamhuuriya oo ka tirsan degmada kaaraan ee gobolka banaadir nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray cabdulaahi ciise hilowle wuxuuna ka mid ahaa ergadii soo xushay xildhibaanadii golaha shacabka waxaana goobta ka baxsaday raggii dilkaasi geystay goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dilka kadibba ay goobta soo gaareen ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya oo baaritaanu ka bilaabay xaafadda jamhuuriya ee degmada kaaraan halkaas oo nabadoonka lagu dilay allah u naxariistay ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilka nabadoon cabdulaahi hilowle balse kooxda al-shabaab ayaa muddo dheer ugaarsi ku haysay odayaasha iyo ergadii soo dhisay baarlamaankii 10-aad ee soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah cali maxamed geedi markaan ballanqaad ayaan ka haystaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo 2 sano ee soo socoto waxaa layga dhigayaa ra-iisul wasaare waxaana booska kala baxayaa rooble cali maxamed geedi oo dhowrkii maalmood u dambeeyey isaga daba noqonayay xarunta filla soomaaliya si uu arko madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa la sheegay in ugu dambayntii lala kulansiiyey waxaana lagu qanciyey in isaga lagu bedeli doono maxamed xuseen rooble cali geedi oo mushaar joogto ahi ka qaata gobolka banaadir ayaa waxa uu noqday aalad uu farmaajo ku adeegto una isticmaalo
isticmaalo in uu kula dagaalo siyaasiyiinta iyo shacabka beesha uu ka dhashay ee hawiye gaar ahaan beelweynta Abgal. Cali Maxamed Geedi ayaa maalmihii la soo dhaafay ka hadlayay shirarkii lagu taageerayay Farmaajo ayaa si weyn waxa u bahdilay musharaxiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda Farmaajo. Sida xog culus lagu helay saddex habeen koor ayaa Cali Geedi loo geeyay Farmaajo iyada oo laga raali geliyay waxa lagu sheegay ballantii looga baxay ee ahayd in raisul wasaare laga dhigayo isaga markii qeyra la ceyriyay laakiin waxa hadda loo sheegay in lala galaayo ballan la hubo oo ah isaga in lagu bedeli doono raisul wasaaraha iminka xilka haya ee Maxamed Xuseen Rooble labada sano ee soo socota. Waa sida uu jecel yahay Cali Maxamed Geedi oo shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Muqdisho ee san jecelleen ayaa ah nin aragti fog aanan lahayn ayaa inta badan qaata ruwaayad been abuur ahi oo loo akhriyo marka la doonayo in been lagu qanciyo ama laga dhigto makarafoon dadka lagu aflagaadeeyo. Mar uu asxaabtiisa la hadlayay ayuu yidhi, markaan ballanqaad la hubaan haystaa raisul wasaare labada sano dalka hayn doona waa aniga ee sidaas u ogaada aniga iyo odaga Farmaajo meel ayaan wax isla soo dhignay. Midkan afka gaaban ee Rooble lagu sheego waa baxayaa, sidaas waxaa yidhi Cali Maxamed Geedi. Farmaajo waqtigiisa waa soo dhammaaday, wax la yiraahdo waqti kordhin ma jirto, caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waa ay ka hor timid. Inta uusan dalka ka bixin ayuu doonayaa in uu dalka geliyo dagaal sokeeye. Si kastaba ha ahaatee, riyo culus ayuu ku jiraa Cali Maxamed Geedi oo inta badan u adeegsada Farmaajo inuu aflagaadeeyo madaxdii asiga ka horreysay sida Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif, Sheikh Axmed iyo midowga musharaxiinta mucaaradka. Cali Maxamed Geedi weli rajo ayaa ugu jirta xilka raisul wasaarenimo oo iminka ku fadhiyo raisul wasaare Rooble. Dhinaca kale, taliyaha saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir Bashiir Cabdi Siyaad oo ka mid ah marqaatiyaashii la horgeeyey maxkamadda ciidamada oo ka bilowday dhageysiga dacwada dilkii loo geystay guddoomiyihii maamulka degmadaasi marxuum Cabdikariin Dhagajuun ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen. Bashiir oo xilligaasi ahaa taliyaha qaybta weliyow cadde ayaa shaaca ka qaaday in ka hor inta uusan dhicin dilka uu taliyaha saldhigga degmada howlwadaag Shucayb Cabdi Maxamuud la soo wadaagay xog ku aadan inay gudaha magaalada soo galayaan gawaari si muqaadaraad isla markaasina uu hayo xiriirkooda iyo sidoo kale xogtooda soona socdaan. Intaas kadib, taliye Bashiir wuxuu sheegay in isna xogta u sii gudbiyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir gaar ahaan Saadiq John, isaguna uu ku amray in laga hortago gawaarida la sheegay inay magaalada soo gelinayaan muqaadaraadka ama qaad dhuumaalaysi ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in uu tagay saldhigga howlwadaag uuna ugu yimid taliye Shucayb oo diyaar garoobay isla markaasina uu la joogo taliyaha Waaberi isaga oo xusay inuu kala hadlay sida loo fulinayo howlgalka oo uu mas-uuliyaddiisa qaatay Shucayb. Bashiir oo ka mid ahaa marqaatiyaasha kiiskani ayaa sidoo kale tilmaamay inuu wacay taliyaha saldhigga Hodan si uu qayb ugu noqdo howlgalka, balse wuxuu xusay inuu arrintaasi ka hor yimid taliyaha saldhigga degmada howlwadaag Shucayb Cabdi Maxamuud oo isagu sheegay inuu keligiis ku filan yahay howshaasi iyo fulinteeda. Aniga waxaan wacay taliyaha saldhigga degmada Hodan si operationkaas uu mid guud u noqdo, Shucayb wuxuu yiri. Taliya, aniga ayaa ku filan wax barbaleem ahne ma lahan ee dhammaan yaanan ku wada dhafrin shaqadaas aniga ayaa qabanaya, ayuu yiri taliyaha saldhigga degmada Hodan Bashiir Cabdi Siyaad oo ka hor hadlay maxkamadda. Bashiir Cabdi Siyaad oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in durba uu tagay goobta ay dhacdada ka dhacday isla markaasina uu la kulmay dhimashada guddoomiyaha iyo dhaawac qaar ka mid ah ilaaladiisa. Kadib wuxuu carabka ku dhuftay inuu amray in dhammaan askarta laga qaado hubka laguna xareeyo saldhigga, isagoo intaasi ku sii daray in kadib la waayay askari ka mid ahaa ilaalada taliye Shucayb oo qayb ka ahaa falkaasi. Si kastaba, dhagaysiga dacwadani ayaa ku soo aadaysa iyadoo horey guddi loo saaray baaritaanka sida uu u dhacay dilkii guddoomiyihii maamulka degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Dhagajuun uu shaaca ka qaaday in si bareer ahi loo dilay marxuumkaas Allah u naxariiste. Si kastaba ha ahaatee, maxkamaddii ayaa la yidhi waa la isku soo laabanayaa, marqaatiyaal iyo caddeymo badan ayaana la keeni doonaa maxkamadda. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.